barnaamijka dhabka hadal qaybtan waxaan kaga hadli doonaa magacaabista cusub ee uu sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar ee uu u magacaabay gobollada erer iyo weliba gobolka afdheer ayaynu fiirin doonaa. Ragga loo magacaabay xilalkaasi iyo taariikhdooda ayaynu wax yar dul istaagi doonaa. Jamac ayaa ila jooga. Jamac usudhow, afdheer waxaa loo magacaabay xamow oo dabcan dhigaha soomaalida gobolkan ku cusbayn oo maaragtay aada loo garanayo. Gobolka ererra waxaa loo magacaaba nin la yidhaahdo Shukri Mustafe. Bal hadda ka waran nimankan inta aad aqoon u leedahay iyo waxyaabaha laga filan karo. bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta kaa erer anugu uma ogeyn bay adaa hadda sheegahaye, kaas halkaas haynaga jooga. Hay, kan afdheer ayaynu fiirinaynaa mogta. Afdheer baad nabagala? Haa, afdheer baan daba galaynaa. Way, Shukri Mustafahaas dadka cusub baan umalaynayaa. Gobolka afdheer ee deegaanka soomaalida yaa loo magacaabay soo ma aha Maxamed Cabdi Maxamed Xamow, mas-uulkii hore ee gudoomiyihii hore ee gobolka afdheer ahaana isla gudoomiyihii hore ee gobolka afdheer. Hal mara maaha gobolka uu shuu isagaale gudoomiyihii hore ee gobolka dheer afdheer ahaana gudoomiyihii hore ee gobolka afdheer, haddana a gudoomiyaha cusub ee gobolka afdheer ahaana wasiirkii hore ahaana 10 wasiir dowladda deegaanka soomaalida, ahaana xubin guddi fulin iyo golo dhexe oo xisbigii talada dowladda deegaanka soomaalida hayay ee waagii la dhihi jiray ESDBD miyaa la dhihi jiray, wax noocaas magacyada noocaas waagii ulahaa xisbigaas moogta 10 goor baa shaatiga iyo magaca laga bedelay. Marka haa, Maxamed Cabdi Maxamed Xamow wuxuu ka mid ahaa deegaanka soomaalida waagii ay qabsatay xukuumaddii kooxdii T B L F ay dalka Ethiopia qabsatay ee deegaanka soomaalidana ay ku habsatay. Dadkii ugu horreeyey ee siyaasadda dowladda deegaanka soomaalida ka soo dhex muuqda yuu kow ka ahaa. Baarlamaankii ugu horreeyey ee deegaanka soomaalida uu yeesho ee diri dhaba ku shiray ee maxaanku yidhahdaato halkaa fadhiistay buu ku jiray, isagoo ah xubin laga soo doortay gobolka afdheer, gaar ahaan degmada Hargeysa saan jeclahay, kusoo galay magaca ama tikidka ONLF. Halkaasuu marka yuu kala soo jaan qaaday siyaasadda. Waa 1993 saan jeclahay, xilliga ilaa iyo xilligan maanta ah wuxuu ku jiray siyaasadda dowladda deegaanka soomaalida, wuxuuna kasoo baxay gobolka afdheer, wuxuuna ahaa siyaasiyiinta yacni marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda ugu miisaanka culus amaba ugu maaragtay codka dheer amaba maaragtay ugu qaylada badan amaba maaragtay dadka adugu uun la sheega ee meel walba maaragtay inta badan ka dhex muuqda yuu ka mid ahaa. Okay, ma aha marka siyaasi ku cusub saaxada siyaasadda, ma aha siyaasi la dhihi karo waxqabad buu soo muujiyey oo dadaalkii iyo waxqabadkiisiibaa xilkan loogu magacaabay. Haba yaraatee, Maxamed Cabdi Maxamed Xamow gudoomiyaha cusub ee gobolka afdheer, anugu ma garanayo hadda markii gobolka la geeyay wuxuu qaban doono. 1991 kasoo bilow, markii Soomaaliya uu kasoo qaxay, xamar buu kasoo qaxay moogta. Markii uu soo qaxay ee uu yimid meesha la yidhaahdo Goday ee uu maamulka ku biiray, kolba marxaladii lasoo marahay, markii dambena uu xildhibaan baarlamaan noqday oo kor uu u dallacay, wixii ka dambeeyeyna wasiir iyo gudoomiye gobol iyo guddi fulin iyo golo dhexe xisbi, waa meeshii talada deegaanku ay ka go-aysay. Weligiiba intii taladu ka go-aysay buu saa ugu dul wareegayay oo kolba dhinac ka taagnaa, maruu bari ka istaagay iyo maruu koonfur ka istaagay iyo maruu bugux ka istaagay iyo maruu bidix ka istaagaba, intaa kolba dhinac buu ka taagnaa. Maxamed Cabdi Maxamed gobolka uu kasoo jeeda waa gobolka afdheer, waa gobolka labaad baan dhihi karaa, gobolka labaad xagga baaxadda maya, xagga baaxadda waa gobolka koowaad, waa gobolka koowaad ee ugu weyn deegaanka soomaalida, waa number one. Haa, may weligiiba 11 degmuu ka kooban yahay gobolku. Marka gobolkaasi uu yahay gobolka ugu weyn deegaanka soomaalida, 11 degmana uu ka kooban yahay, gobolka ugu dib dhacsan ee labaad weeye hadduuna ka koowaad ahayn, isaga iyo waxaa ishaystaa daawa ama gobolkii waagii hore liibaan la dhihi jiray lakala gooyey, waa laba gobol oo darisa moogta, dowladdu wama gaadhinba. Isagu waxa ku fadhiya, isagu jigjigadee ree afdheer goday bay ku qaataan mushaharka intooda badan. 11 degmo, 3 degmo miyaa wax noocaasa yaa ciidan booliska ka joogaa iyo hay-ado maxaanku dhahaayto
هذا الدولة واحد دولة وكشف قيس ماله لكن دولة سكرية بتشود أي قبل كافلير سيدي سبع يوم قبل كليبان قال ما هي قبل كليه جري ليبان محل فيلت ميال ليه جري واحد نوع هذا قبل حتى تقال الله أدمين وبنين صاب تها قبل كليبان وكله مركز فيروس مقال ملح يسو فيلت فيلت ها قبل يدو وكويت وين مدلي أنا وحطي هلا لسيما waa waxaan garanayaa meesha hal guri oo jingadu u soo koobay waana magaalada ah gobolka Liibaan bay ahay marka afdheer iyo Liibaan waa laba gobol oo waxa weeye meel laga leeyahay aadan garanaynin dadkii laha meel ay aadan fahmaynin maxaan ku lahayd dawladda Itoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida iyo mid Kenya iyo mid Soomaaliya midna kama shaqeyso stop واحد دولتها كشة قيس الله بلاك روض أنا مش يقني مو يالي ينقي لي لكن انت كلا فيلتو إيو محامكو إلى هذا هتمهليه وكلا ما راح يدود دل ماشي اللي هادو فيلتو بعد ما بقمت يا راح يقول دل ماشي نانتي نانتي وان كبير نانتي فايف كمية واحد نوع عاصر أي مرك قويت استغفر يعني هذي نسيب مرحي أي أنا وقت حميسان يعني قوار بخرب كام مرحي بوقت مال الله هذا ضد بشو بلايان دول قلوا مدل ليال مارك هاي مركا وحبي أنا هذا الكود دارين إن قبل كأف دير يقبل كليبان اللي هذا والله بدل قبل وجود بدع صديقان كسومالي ده ضد كيلها عد يقول مال هذين الشيء كرتمات أي ذكر مشاركة وحكوا كلا قاتان ضد كي مسؤولين تكوها أما الله سوما عاوي أما شقالها الدولة دهها وقانتي مشاركة وحكوا كلا قاتان كلين أما أنتوا بين قاتان مو يالي يقضي كل الليبان انتو ضبطا واي كلا قيبسيه قبل كالليبان مركا هو اينا داوي ايو ادوو الليبان ويي وكلا بريه بردنا حقا قودي بيسو اهدي مركا شقارها انتو ضبطا وحلقايا با نين معلن اسكول معلن او فيلتو كويا اللا ومقالا مدح دي اقوه هدا قبل كالليبان ويي مقالا مدح دي قبل كالليبان هل اسكول اينا لهايد بانشا على هل كا اسكول ضد اكتا مالي هدي با ضد اكتا الراهرو واحا كا هالله يوا توي توسن كي ايري يدا سويين هدي با الليهرو قف اكتا اما عرور اكتا هدي الليهرو لعلا معالكي وحور اكتا لها وحور اكتا محان كلا اما تشكشو اكتا اما مو يالو اكتا اما مال ما يالو اكتا او مشاركة وكو قاتا هدي كروانو هر سنو كدب مشاركة اساو قدونت واح اذيك دولة ديدا هبيراتي نو عيدوني بها اهاتي او بكاس كتيرا قبل كأفدار اللي بوش يجا هيو حاويان واشرت يهرجل يو محن كل هاي تمد كلا أما بيد كلا صورها على أما الله كلا مرك أوبه تصورها على واحد مجالة واحد كلا ده وحبك مشيران بولس بنشوجين محن كل هاي تو هيدا الدولة بنشوجين عافيمات بن كتشرين وحبرشان كتشرين هبايا راتي واحد كتشر ماله برك اللي بوش يجا هيو حلوين قبل كأفدار وكوب يتبن دجمال ودي وقبل كأوبل صدق قبل بنقون كرا oo gobolka qor xay leeg ama gobolka maxan ku dhahay to jarar leeg gobolka afdheer waa gobolka marka noocaas ee sidaas hadana waa gobolka ugu khayraadka badan marka la dhayiraado gobolada deegaanka yaa lagu tilmaami karaa nooc ay doon wax noqoto haday noqoto macdanta iyo khayraadka iyo shidaalka dhulka hoostiisa ku jira waa meelaha shidaalka ugu badan uu ku jira ee hadda laga helay kaydki ugu badnaa hila quraan hila quraan ha سؤال غير هذه جيل تشوغا بارغا افريكا او دن جيل تشوغي يا جيل غوبلكا افدير تشوغا جيل غوبلكا افدير تشوغا كبدا عصبدا iyo maxan ku ilaahday to god cusbo waxa laga maaratay cusbada ay supply grain karta yaani bariga iyo bartamaha afrika oo dhan god cusba ugu filan cusbo inuu supply grain sababta waxa laga siiyaa baan u maleen 200 riyal meel waxna caas 300 riyal 400 riyal jawaanki jawaanki de jawaanki aniga ka ana gadi jiray jawaanka lagu rido 2001 2001 maxaan ku yahay ito ya 2000 labada sano yan joogay oo ka shaqeyn jiray jawaanka iyo cusbada tadbaatan kiila laga yaba jawaankii lagu rido ama 80 kiila ama 90 kiila ama mar 150 kiilo de wax waan la buuxin jawaanka jawaanka adu aad keensatay ku xiran tahay laba goor jawaanka qaalisana jawaanka waxaan laga siin jiray 8 riyal cusbada marka laga buuxiyo ee tiflasiye ee laga yaba 110 kiilo inay ku jirto jawaanka weyn jawaanka 10 kiila aan baa soo qaanaysa buuxin baa dadu jawaankaas soo buuxa waxa laga siinaya 5 riyal oo lacagta Itoobiya
جوان كان سيدي ريال بان لغا سوسي وقودين لغا سوسي ماشي ماشي النوع عاسوي maalinkii waxay karti u leedahay ama ay awooda god cusbo in ay rarto 150 gaari oo cusba oo bari iyo galbeed u kala dhaqaaqo cidka ku dhaqaaqayeen lama bahay lama bahay baa gaariga waa laga degaa markii la marayo meelaha qaar kood markaad marayso inta u dhaxeysa god cusba iyo goday markaad marayso waxa saacadaha mad gaariga garab socon waxay leeyihiin meelo jiirooyin iyo laago ah oo gaarigu haddu ka duulo aan dib loo arkeen marka waa daba socon adoo daba socon libaax kula ordana waa laga yaabaa libaaxii iyo dadkii iyo wixii dhanba isdhex socda marka gobolku waa gobolka ugu kheyraadka badan dhan walba marka la fiiriyo gobolkii marka noocaas ahaa intaas aan soo sheegahayo aan xil aan kula intaas oo kheyraad iyo intaas waxaas joogtay oo anigu aan deegaamada aan aadka u aqaan ay ka mid tahay gobolka afdheer waxa weeyaan xamow uu joogo mas-uul buu ahaa gobolka maxamed cabdi maxamed xamow marka muxuu kusoo kordhin gobolka afdheer soddon sano yuu soo taagnaa oo siyaasadda kusoo jiray oo intaa meesha laga xukumo deegaanka soomaalida uu kolba dhinac ka taagnaa afdheeroo tobankii sanesideedii sane ugu dambeysay cabdi ilay adu meesha markay u badato toban sano yuu maxamed cabdi maxamed xamow yuu ka maqnaa saaxada siyaasadda ma dhanna toban sano ha waa intii unadu cabdi ilay meesha cabdi ilay baa eryaday mooto dadku cabdi ilay caysaday cabdi ilay meesha ka caysaday ee meelahan wareegeysan jiray dira dhabi iyo abisaabi iyo nairobi iyo meelaha xamow waa la yaqaanaa maxamed cabdi xamow dabcan waa nin aada loo yaqaano saad sheegtayna laba jeer oo hor usoo noqday guddoomiyaha gobolka afdheer haatan waxaa la yidhi isbedel baa dhacay oo maaragtay gobollada hadda intooda badan rag cusub oo bal wax dhaqaajin kara wax bedeli karaa maaragtay in lagu qoro yaa ama talabixintu ahayd ama laguba qoray qaarkood maxay tahay inkaarta haysata afdheer ee hadda xamow oo laba jeer hore guddoomiye kasoo noqday oo intaasoo jeer wasiir usoo noqday oo wasiir gobol kasoo gala ahaa sideedaba afdheer maysan siyaasi kale lahayn oo iyadu xil qaban kara oo gobolka lagu aamini kara oo wax u bedeli kara way leedahay wuu ugu maaragtay waa qabqable isagu waa hogaamiye kooxeed waa nin afku xooglo aho waxa weye mustafa wuu iskaga sii jeedinaya wuu isku dhaafinayaa mooyaane gobolka afdheer marka mustafa maxamed wuu danayn mise gobolkiiba u danayn maya midna uma danaynayo labadooda eh wuu ismootinaya xamowna uma danaynayo maxaan ku idhaahdaayto gobolkana uma danaynaye hadda la taliyu ugu magacoonaa somow waa ninkii uu ay isdagaaleen cabdi ilay haddaad cabdi ilay maalin isgafteen ama maalin uu ku xiday ama wax un idan dhex mareen waxa weeye mustafa agtiisa waxaad ka tahay mas-uul loo baahan yahay dadka hadda ka shaqeeya gobollada iyo dadka hadda wasiirada ah iyo dadka dowladda mustafa muctarifka ka ah ama boqolaalkiisii la taliye ee tirada badnaa dhammaantood waxay xilalka ku heleen ama xilalka lagu magacaabo waa inaad cabdi ilay iyo adigu ahaydeen col oo ugu yaraan ama aada ka carartay ama uu ku xidhay marka mustafa hadda xamowna uma danaynin gobolka afdheerna uma danaynin la taliyu u ahaa wuxuuna la taliyo oga dhigtay maxaan ku idhaahdaayto inuu maaragtay dadkii cabdi ilay colaadu kala dhexaysay uu ahaa ee ka cararay soomaadan garan haddana marka inuu isdhaa ma garan mustafa hadda wax lagala talinba ma aqaana muxuu hayaaba lagala talini laba kun oo la taliya baa la magacaaba la yihi bara saawe dalka ethoobiya xukuntee waa guddoomiye gobol weeyaan mustafa intaasoo la taliyo a loo sameeyey ee lagala talinayo anugu ma fahmin ko isaga garanaya mudane maxamed cabdi maxamed xamow annaga oo ixtiraamayna haddana ma ahayn shaqsigii maanta loo magacaabi lahaa gobolka afdheer xaqiiqdaa laga hadlaa moogta maxamed cabdi xamed waxqabadkiisa iyo waxyeeladiisa iyo waxtarkiisa iyo wanaagiisa shar iyo khayr wixii ulahaaba waa lasoo arkay soddon sano ummaddan soo hortaagnaa soomaa garan boqolaal dhallinyaro ah oo caafimaad qabta oo maskax saliima ku jirta oo mufakiriina oo muhandisiina oo dalka iyo deegaanka iyo gobolkoodaba wax kusoo kordhin kara yaa jira oo afdheer u dhashay haa boqolaal waxaa jirta aqoonyahan boqolaal waxaa jira maxaan ku idhahdaayto mutacalimiin ah soomaa garan marka ayagii baan u jeedin baad isdhihi markaad fiiriso oo kolba maxaan ku idhahdaayto meeshooda iska joogaan oo dad maaragtaayto siyaasaddii loolankii intay ka qayb gelahayaan xaqoodii dhacsanayo oo u doodaya danihii gobolkooda ma aha oo ma arkaysid
gobolkiina saas u baabaasan yahay gobolkiina waa gobolka deegaanka Soomaalida koow laga qaato dhan walba haday noqoto khayraad haday noqoto dhaqaale haday noqoto maxaan ku jiraa haday bay'ada iyo goobta gobolku uu ku yaalo iyo macdanta ku jirta gobolka koobaad buu noqonayaa hormar la'aantana gobolka koobaad weey hormar la'aantana gobolka koobaad weey baaxadana gobolka koobaad weey dhinaca bulshadana anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay gobolka yani dhowr gobol oo deegaanka Soomaalida la isku daray inuuba ka dad badan yahay Soomaali garan gobolka marka noocaas ah yaa waxaa hortaagan maxamed rashiid kii maalin dhowti laga caydhinayay waa baarlamaan kii uu ka eriyaday aadan farax iyo xamow iyo maxamed rashiid labadaasaa matala gobolka afdheer xamowgu marka waxaa xaqiisa u dhacsan shaksiga ah laakiin cid kale waxuu haya male xamow marka laga yaabaa inuu isku dayo isagu waxaa weeye ma dan gobol iyo dan dad iyo dan ummadeed midna maaratay kama hadlay tiisa shaksiga ahaa mushaarkiisu ma iska qaado soddon sano joogay xadhig dhul yaalla kama samay kama qaadin hargeli iyo maxaan ku dhahay tajarati iyo god cusbi iyo ceel kari iyo maxaa iyo baari iyo deegaanka isagu kasoo jeedo uu wasiirka ku ahaa ku matalahaya dowladda deegaanka soomaalida xaqiiqda laga hadlaa moogta hadda ma laga yaabaa inuu istirtirsi isbedelka la jaabin maya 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 wuxuu iska joogi jijiya mushaarkiisana halkaas ku qaada dee weligii ba halkan buu joogay soomaa maba yaqaana hargeelli soo inuu yaqaana maa horta mar uu wafdi ku imaado mooyaane inuu wafdi ku yimaado duwaagii hore dowladihii horena markuu gudoomiyaha gobolka xitaa ahaa wuxuu soo raaci jiray wufuudda inta badan inkastoo gobolka wufuudba imaaninba gobolku niyo sida la moodahayana ma aha markaad gobolka u fiirsatana waa undha kafaari iyo iyo meeshi bulketi iyo meeshi maxaa kabadeeti miyaa jibiso dhagasho yaa jibiso dhag ma waxa ku jiray gurigii hore ma wada mas buu noqday gurigii waa isbitaalka labaad ee Ethiopia ugu weyn maxaa mise bariga Afrika waa noocaas bariga Afrika leh ha ay waxa la dhisay 98kii yaa dhisma lagu bilaabay 1998 dhowr sanad uu dhisay waa la dhameeyay waa mashruucii ugu weynaa ee dowladda Ethiopia ay deegaanka Soomaalida ka qabato waxaa la yidhi marka isbitaalkan waxaa loogu talagalay dadka bariga Afrika Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia dadka ku dhaqan inuu sablay gareeyo oo halkaas maartay ay daawada iyo dhakhtarka maalinkii la furay baa ugu dambeysay masas baa ku xarooday marka iyo halaqiyo iyo masuulay ha nin marka kamida dadkii loo keenay malaria ay ku dhacday ee la keenay meesha waa la soo duubay muuqaalkiisa hadda inaan hayeen kala ma aqaanay waa la ii keenay yaa maxaan ku idhaahdaa ito yaa meesha soo yaalay jibisoon baa soo dhigtay kalabarkii bahashi baa liqi gaadhay baa haa yaa allaahu yaa ummati baa lagaga soo bixiyey yaa horta inay dejiso ninkiina nool yahay marka isbitaalkiisiina waa sidaa cid ka warqabtacid ka warqabta oo ilaahay abuurtay inay majo marka maxamed cabdi xamow markuu isbitaalkii ugu weynaa bariga Afrika ee ku yaalay degmadiisa uu sidaa noqonayay wuu joogay mas-uul buu ahaa wasiirna wuu ahaa marka maanta madi baa loo abuurayaa oo wuxuu noqonayaa maxamed cabdi xamow cusub oo maxaan ku idhaahdaayto gobolka afdheer ilaahay usoo diray waan annagoo maxaan ku idhaahdaayto isaga tix gelinayna waxaan sheegaynaa dhaliilihiisa iyo sida uuna waxqabad u ahayna shaksiyadiisa annagu kumana duulayno wax dan oo gaar aho aan kaleen ahayna ma jirto laakiin mas-uuliyaddii uu soo hayay soddonka sano dadkiisii iyo deegaankii laga soo doortay deegaan walba dad baa matala soomaali garan degmada anigu aan ka soo dadkaasi leeyahay deegaankaas degmada aan ka soo jeedo fiir degmada anigu aan ka soo jeedo waxay ka mid ahayd deegaamadii dhibaatada ugu badan Ethiopia loogu geystay soomaali garan diyaaradda Ethiopian Airline baa yoomiyo fadhiisanaysay soomaali garan hal hay-ad oo dowli ah oo ka maqanna ma aysan jirin hal hay-ad oo dowliya waxyaalo ayna lahayn gobollada qaarkood aysan lahayn bay lahayd degmadaasi soomaali garan waxa ugu wacnaa waxay ahayd dadkeeda qayliyayay oo socday oo muuqday oo keenayay matoor koronto oo loo waday magaalo kale ay soo dhaceen dhaxal ka soo dhaceen
حمو يا محمد رشيد يا سلطان ولي يا محمد احمد شيخ بين هاين صاير مد ما انت كو شيغان كره رغاسي وا رغا مركي اه هذا سلطان ولي احمد شيخ مو شمالك بحين سي واي دتكي ترا دتكي سياسيين دوماني سياسيين تاعي سوا لو بدوتي يكمل هاي معليش اس اس اي معليش يكمل هاي او فانت شروف الارض ارض ما كان فكرتي ام كلي مركا هذا حمو صاحبه كو جيره هذا حمو هذا ساحبه كتيره حمو نوحو يسوي حق يسوي أحسن شخص جاء لكن دن أمة ذا من هاي أنا وما أركو سببته أهدي وياهي صدم كيف okay, أفضل محبوب عنده مرك أفضل محبوب عنده هو جان سياسي وحكو أولا وحق هذا أسر دعية وأنا هدور ربه وحبه أسر دعين أسير ميرين كره يعني هذا مجال قبر دهر مرك اللي هذا يدي يشكشيا ما تقلنا يشكشيا قبر دهر يشكشيا قبر دهر بقى عاصم مثلا مجال ما رحنا معها وحكلنا معها dad keda ya maxan ku ilaahay tusina soo jeeda ya soo jeeda ha nagab waa gobolka labaad baan u maleeyay ee deegaanka Soomaalida ugu weyn uguna kheyraadka badan dhan walba marka la ilaahdo waa gobolka yaani marka dhan kasta aad ka fiiriso yaani kheyraadka nimcada ilaahay sii biyaha durdurka meel walba ay biyuhu durdurayaan soo garan siyaasigeeda liitayna maraha siyaasi degmada rafiq gobolka nagab lagu xukumi jiray waa tuulo tuula qangaadhow oo wax un guriya ay dawladdu ka dhisdhistay mooyaane ma aha meel dadkii in lahaa inta siyaasadeed ma aha inta isugu tageen horta meesha dawladdu waxay wax qabataa markii dadku wax qabsado dawladdu waxba ku qaban ma haysataa abu wax qabsan xaqiiqdu haddaan adigu wax qabsanin dawladdu waxba ku qaban taas xaqiiqa marka eeg reeq qabri dahar iyaga wax qabsaday reeg goday iyaga wax qabsaday reeg dhagaxbuur sidoo kale reeg dhagaxbuur iyaga wax qabsaday saddex magaalo ee ka nool deegaanka Soomaalida Wardheer iyo Noog maxaa ku yiraahdaa Tafiiq iyo Hargeysa iyo Baabaawe Fiirto iyo Shinniila iyo waxa weey dad reeg aakhiraad ah ku nool gobolku waa afar waa siisaba deegaanka Soomaalida waa afar magaalo weey inta kale waa magac waa goday qabdahar dhagaxbuur iyo Jigjiga iyo Jigjiga ha afar taa weey أنت كلا ومجع أنا جا مرات كاجا وأفرت وصام مريض مركح مرك لجاه الله محمد عبدي حمو وحصار نقضي وسير وصار نقضي وحول بصار نقضي قبل كسجع وجوتشري محمد كله هذا سياسة إيش وجوتشري ومال ورب وليه بدي سياسة ده مالا ده بحاجة للسياسة دينا كوتشرة هذا نو وسير كحجين إيو وسير أن نعفي لهين إيو وحمارة الور وريتشي موكته إيش وجوتشري ها وسيرك أربعة بالشدة يو عي قلنت تدوينها وسيرك هو أول ضن وي يصو أما أصلاً طيب أما أصلاً مركب حوي أنا وحده وحوي كسر كردين دونه عبد محمد ما جرني سق أم بامارك تي أم وام قديمي قبل وشك شف فديا أم بنوكان هدو يما دا أفدر يوسف بيتي أكره حديلا حال وما حب كلا دار ملها إيفن هدي وحربان وقبته سق إيه سفر كي مدحوينه يسوى كو ما دين قبلك سوى مركب على تليها مدحوينها مشاريع اللي مدحوينه نجح بيجاي هفولي أنت كليا ما يسوى ذا فلين أنت تشوف كلا بره فلين أو بالويران دور عيل قبل كأفدار وحوي بيال أنت أوب بدن ماشى أنت تقول أنت هون بيت حتى لما تغالي ما نقر ها بيال أنت أوب درن أون ك أنت ك رول كوا رول قرفاء ورول ميلة فوق فوق جاء بيه كتيران ورول حوار الداقين أو ورول أنت بدن مجالين كويريه ورول هذا أون مجالين تيسو أي بلو تهاي dadkii marka dhulkii magaalooyinka bilowga ahaa inta badan ceelal baa la qodaa ceelasha markii la qodo ceelashii ceelal biyo ma aha ceelal si dheer ma aha markii dhowr maalmood laga cabay ceelasha way iska dhamaanay waxa laga yaabaa adoo halkan oo kala jooga 90 km inay biyo kugu sokeeyaan de 90 km marka qof lug u gaarayo yaa dhintay yaa nool magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah gobolka Afdheer iyo tuulooyinka ku hareereysan iyo dhulka biyo waxa loogu dhintay tuulada fushuq aad baad ma sanad tuulada fushuq la yaal oo kamid tuulooyinka ka tirsan degmada Hargeysa ka tirsan yihiin iyo god cusub iyo ka tirsan yihiin dad baa ugu dhintay 2019 waa maasantahay jaamacu way ahayd daawadayaal inta aan ku joojinay barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay gudoomiyaha gobolka Afdheer
الله مجابي مدن محمد عبد محمد حمو وطبعا سوونن سياسة ده إن بدن هاري وسوي شري قبل كاسين كسر مثلي أما ها هذا قدومي ها قبل كام ها هذا وسير هير ديجان أو قبل كاسيد طبعا كسر شيء سياسة ده نكون مثلي لنا شيء إن هواي راتة وح وقبط قبل كاسي أو ما تلا تابن كرئيسين شرين صدق سنة كدي من مركلة هذا نحل كي قبل كافدير دبل لوج مجابي يدو ولي بعوشة ده وبدن دنك هرم رلانتي كتشرت قبل كاسي أفدير يو قبل كره أو لم يدا أيانو كهلا إني ورجينا يا بلدور كان إن أو مدنو استرتسن دهنا أو مارك تي شقدو سكر عافي دهنتو أو ويران أما هل شيء هالنقطة أما لبعل هالنقطة وحون الواحد سوستكتك دهنا أنت عكوتشينا برنامج كتاني.